safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambassador Maxamuud Nuur Tarsan ayaa waxa uu ka hadlay saameynta shaqo ee khilaafka labada dal ay ku yeelan karto safaaradda, iyadoo arintaasi uu sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu ka qayb galay bandhig caalami ah oo lagu qabtay xarunta dhaqamada lagu soo bandhigo ee magaalada ta Nairobi, waxaana lagu soo bandhigayay dhaqamada ilaa iyo 20 dal oo safaarada ku leh dalkani Kenya, iyadoona Soomaaliya ay ka mid ahayd waddamadii soo bandhigayay dhaqankooda. Mudane Tarsan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhaqanka in lagu dhagnaado, isagoona sheegay in xarunta dhaqanka ilaalisa ee oo jaamac ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee bulshooyinka Kenya ka caawisa in la ilaaliyo jiritaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana uu ku dardaarmay in safaaradda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kaalin weyn ka qaadato sidii loo horumarin lahaa jiritaanka dhaqanka Soomaaliyeed. bismillaahi raxmaan raxiim halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno dhaqanka adduunka oo lagu soo bandhigahayo. Marka qaybteenna muddo badan baa waxaan ka maqnay saaxada adduunka. Marka hadda waxaan rabnaa, waxaan tusaynaa inaan saaxadii ku soo noqonay. Dhaqankeennii baa meesha lagu soo bandhigahayaa. Waxaan dhaqan leenahay, dhaqankeennu waa dhaqan riij ah oo qani ah. Marka waxaan u nimid inaan promot gareyno dhalinyarada sida voluntariga ah ku soo bandhigtay oo soo aruurisay qalabkii aan isticmaali jirnay dhaqankeenna, wixii xiriir la lahaa dhaantadii, cayaarihii, sida adduunkii oo kale. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ummad kasta jiritaankeeda wuxuu ku xiran yahay dhaqanka. Dhaqankana waxaa lagu kulay luqada iyo dhaqanka kale. Ummad haddayna marka luqo iyo dhaqan ayna haysanin, ma jirayso, ummad jiri karta maaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida hadda Kenya degan inaan ku dhiirigelino inay aada u taageeraan xarunta aw jaamac, sababto waa dadka keliyaha hadda u taagan inay aruuriyaan dhaqankeenni oo soo bandhigaan ayagoo si voluntary ah. Marka annaguna wixii waad ogtihiin waan iska tabardarannahay xag dhaqaale, laakiin wixii tabar annagu waa garab istaagaynaa. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u jooga dalkani Kenya Maxamuud Tarsan ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uusan wax saameyn ah ku yeelan howlaha maalinlaha ah ee safaaradda, isagoo sheegay in wax walba si caadi ah ay u socdaan. Waxaas oo dhan waa socdaan, wax istaagay male. Xataa markaan maqnayn waa socotay, shaqadu waa socotay, marka haddana waa socotaa insha allah. Adeega aad buu u soconhaya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Guddiga joogtada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay go'aamiyeen waqtiga la furayo kulamada baarlamaankaasi. Yunus Duran Cali warkan hayno faahfaahiyo. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay xaruntooda fiilaha Hargeysa oo ay ku kulmaan gudoonka golaha shacabka iyo guddiyada joogtada ah. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay uga hadleen kulankoodii maanta shaacinta xilliga uu furmayo kulamada golaha shacabka, dejinta ajendayaasha golaha shacabka, iyo sidii kalfadhiga shanaad ajendayaasha ka haray loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale guddiga ayaa iclaamiyey in 15-ka bishan aan ku guda jirnay Juun u furmayo kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada loogu baaqay inay soo xaadiraan furitaanka kulamada golaha shacabka oo ku beegan xilliga uu furmayo toddobaadka dambe. Xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta uga warbixiyey wixii looga hadlay kulankii maanta yeesheen guddiga joogtada ee golaha shacabka. Ajendaha guddiga maanta waxa ugu badnayd oo laysu taagay oo laga shaqeeyey waxa ahayd hakadka uu galay baarlamaanku golaha shacabku ee ku saabsan maadaama ay ramadaan timow dadka cumro u baxeen iyo cibaado la wada baxay oo hakad la geliyey muddo dhowr 10 bari ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go'aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah wiiga soo socda. Sabtida maanta Sabtideeda in la furo. Marka xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xiroodaan intaanta ka horreysa ay Muqdisho ku soo xiroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Ajendaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajendihiisii la dhamaystiro waa laga shaqeeyey
سنا وقت بدن حق عتبا لیش خیلی ایولی های مورد نیست بدلا آه هدنا مرکل بعد ولی شرایط آن هم فلو نه خمیس دنیو قندو تو حالا بنا دو بر ربان کسومالیا یا بیشی رمضان و حاکت کویمیت کل مدودی ایلن چرین کدی بفسح ایگلن و هانا تو دبات خدمت لغو و دا اینو فرما کل مدی ایلن چرین گله شعب کا وزیر کا گاشانلیگا سومالی امر دنبه یا مقاله دا به دب احرام تو قبل کبای و حاوی بر اوج فری اسکار کتی سن ملتریگا سومالی تو بر کن و حاسو اگا سنتی سفارت دا سومالی مقدسه ای کل ده یوکی و حنا که قیب گله حمله و قیب کی های سفیر کیوکی سومالیا احمد عبدالقادر یرو ایا و کم به دب کسادره وزیر که گشن لیگ سومالیا حسن علی امر دنبه ایام منتصر رسمی اودا فرای توبر لسین یا کوه امهورین کترسن عید مده حوگ دلک سومالیت اقیبت لحدناد توبر کن ایام بحنیس دولد انگریز که وحنا مناسبت دا دافور که گوبجوگ ها کنسو قیب گلی مسئولین کترسن دولد انگریز که او گوهری سفیر که دولد یوکی دلک سومالیا افدیا وحاسیدو کل کسو قیب گلی کسیمه مدحوینها کنفر گلبید عبدالقادر شریف شقونا مای یه مسئولین کلی oo ka tirsan konfur galbeed ugu horeen taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad ayaa faahfaahin ka bixiyay nooca tababarka iyo muddada uu soconayo tababarkan hadda maanta furmay tababar oo la qaadan jiray waa ka duwan yahay waa tababar ka adag tababarkii hore oo socod doona 8 sitmaan ciidanka waxaan kula dardaarmayaa casharada la siinay saytaana u qaadatan macallimiinta tababarka idan siinay inaad si fiican ugu qaadatan tababarkan la siinay waa mid lagu la dagaalamayo cadaw oo lagu dhisay maskax macallimiinta hadda tababaraysa waxay ka timid dawladda ingiriiska wax kale uma imaanayna idinkeena tababaran aqoontiina dhisan habka ciidanka dhisan si aad ugu adkaataan cadawga al-shabaab aad fahmaysan tababarkiina maanta la furayo inta mas'uuliyiin oo ka soo qayb gashay oo wasiirka wasaaradda gaashaandiga ugu sarreeya uu fadhiyo madaxweynaha kusimaa uu fadhiyo safiirka ingiriiska uu fadhiyo dawladda UK ninka socda uu fadhiyo waa yaani xafladan ballaaran ujeedadeedu waxa tahay in tababarkiina lagu furo sida wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim u ah ciidamada xoogga dalka kana saacidaya buu yiri wasiir Amar Dambe in ciidamadu si fudud ay kaga adkaadaan cadawgooda waxaan idin sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ay ahayd in tababar badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo ee tanna maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta lixdanaad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliya waxyaabaha aan ku jirno waxa waaye qorshaha ee kala guurka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabadii ee dalkaani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii sharafkii ilaahay. Tababarkan oo socon doona muddo 2 isbuuc ah ayaa waxaa bixinaya macallimiin u dhashay dalka UK Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Wama santay Axmed Isma ayaa lagu soo waramayaa in lagu bilaabo wadada ugu weyn degmada Kaxad ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya. dagaxdiga wadadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Kaxda la taliyaalka socda madaxtooyada Soomaaliya ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale wadadan oo ka bilaabanaysa xaafadda Xoosh ee degmada Dherkiley ayaa ku dhamaato waqooyiga degmada Kaxda waxaana lagu sheegay in lagu soo gabagabeyn doono dhismaheeda inta ka harsan bishan gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo la hadlay warbaahinta dhagaxdhiga kadib ayaa tilmaamay in guud ahaan degmada Kaxda ay ka dhisi doonaan wadooyin waaweyn oo laami ah kuwa ay ku nafisi doonaan buu yiri shacabka ku nool Kaxda isagoona markii dambe ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kaxda inay isku tashadaan si dalkooda iyo degmadooda ay u horumariyaan maanta waxaan taaganahay wadada xarunta iftiin haddaanu bilownay insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa inuu dhamaato si guul ah tubaan dhan ayadaanu wadnay oo aan hawlaheeda iyo qaban qaabadeeda iyo aanu ku jirnay odayaal isu geynteeda iyo habeenteeda waana ku guuleysanay ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa dhamaan degmada oo dhan inaan ka bixino wadooyin wadadan lamida iyo wadooyin laami ah waliba ilaahay idinka anagoo ka tixraacayna baaqi madaxweynaha anagoo fulinayna oo amarka madaxweynaha fulinayna
isxilqaan anagoo fulinayna bulshada degmada iyo maamulkeeda oo iskaashanaya waxaan rajaynayna inay dhammaan degmada ka xada bilicdeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan waana ka shaqeyn doonaa insha allah waa wado 5 km waxay ka soo bilaabataa xoosh ilaa ay waxay ku eegtahay jidka 9ka la yiraahdo aan dhaweyn xaafadan x xero mugdiba la dhihi jiray haddana waxaa la yiraahdaa iftiin waana iftiimi doontaa ilaahay idinkiisa insha allah tacaala iftiinta rajaynayna waxaan lahay bulshada degmada isku tashi aan samaynno waa inaan isku tashi samaynaa ciddii dhul bannaan kule waa in dhulkada dhisataa ciddii wada bacaad hormarto waa inay ku shubtaa carakaawo horteeda hadii ilaahay yiraahdo insha allah tacaala wadada maanta la dhagaxdhigay ayaa loo yaqaanaa ikis xeer mugdi dhismaheeda ayaa lagu sheegay in shacabka degmada kaxda ku nool ay ka qaadanayaan kaalin weyn maadaama wadada markii hore ay ahayd bacaad ayna ku dhib qabeen gaadiidka adeegsanaya ahmed maxamed ibraahim ayuu kaasi ahaa madaxweyne ku xogeenka puntland ayaa waxa uu kulan la qaatay gudi loo saaray qasaarihii ka dhashay roobkii ka da'ay deegaanada maamulkaas oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaanada Puntland iyo isku socodka wadooyinka deegaanada maamulkaasi Asma Maxamed Jaamac oo riyada cad kulmi ayaa warkan faahfaahinaysa kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe kulan kula qaatay gudiga gurmadka fatahaadaha roobka gudigan oo ka shaqeynaya wax ka qabashada waxyeeladii fatahaadaha roobabkii ka dhacay deegaanada maamulka Puntland iyadoona gudigu xogo horumar ay ka sameeyeen wadooyinkii uu jaray roobkii dhacay sidoo kalena madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa ku amray gudiga inay sii joogteeyaan dib u habaynta kormeer ridda wadooyinka sida ku meel gaarka ah loo dhisay iyo inay qiimeyn guud ku sameeyaan guud ahaan wadooyinkii biyuhu jareen afayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf ayaa ka warbixiyay kulanka gudiga una badnaa wasiirada iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu la kulmay oo kulan uu la qaatay gudida ka shaqeynaysay wax ka qabashada waxyeeladii roobabka iyo fatahaaduhu ay geysteen ee aad kuga shaqeynayay wadooyinkii roobabku gooyeen gudidaasi oo ah gudida roobabka iyo fatahaadaha oo hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Puntland Maxamed Dhamanad waxa shirkaasi joogay mas'uuliyiin ka socda hay'adda wadooyinka oo yana qayb gudiga ka ahaa iyo maamulka gobolka iyo kan degmada kulanka uu shir gudoomiyay madaxweyne ku xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa la isla wadaagay xogta ilaa iyo haatan waxyaabihii qabsoomay sida looga jawaabay wadooyinkii ay roobabku gooyeen oo loo sameeyay wadooyin qaab dhismeed ku meel gaar ah si uusan gaadiidku u socodka gaadiidku si toos ah ugu socdo oo laa yahaatan u socdo shirkaasi markii uu soo dhamaaday waxa uu madaxweyne ku xigeen Axmed Karaash uu bogaadiyay dadaalada firfircoonida leh ay qabteen gudidaasi iyo sida ay hawshaasi waqti badan u geliyeen inay wax ka qabtaan deegaanada maamulka Puntland waxaa dhawaan ka da'ay roobab wata daadad kuwaasi oo khasaare gaarsiiyay dadka xoolaha iyadoona ay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka deegaanada maamulkaasi halka warkaasi habeen dhageystayaal wadan kaga imaanayo waa idaacadda kulmiye qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda hase yeeshee markan laba xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee mucaaradka Suudaan ayaa la xiray sabtidan maanta ah kadib kulan saacado badan qaatay oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dalkaasi sabti oo jimcihii kula yeeshay mas'uuliyiinta militariga iyo mucaaradka xubnaha la xiray ayaa kala xogeyaha guud ee xisbiga dhaqdhaqaaqa xornimo doonka uu qooyay Ismaaciil Jalaab iyo afayeenka kooxaha hubaysan Mr. Mubarak Adol Mr. Abiy Axmed ayaa jimcihii shalay ku booriyay madaxda militariga iyo xubnaha mucaaradka inay gaaraan heshiis dimuqraadiyadeed oo dalkaasi horumarin kara dalka Suudaan ayaa waxaa ku daatay dhiig fara badan kadib isku dhacyo u dhaxeeyay dibadbaxyaasha iyo militariga haya talada dalkaasi iyadoona halkaasi ay aad ugu dagaalameen magaalada Khartoum mucaaradka ama dadka dibadbaxa dhigaya iyo militariga labada dhinac ayaa waxaa dhex maray wadahadal aanan miro dhalin hoggaanka mucaaradka ayaa dalbanaya in lagu soo wareejiyo xukunka balse militariga ayaa qabo in arinta ay noqoto muddo kadib